geela midda dhadig waxaa la yidhahdaa hal. hasha aan da'da dhalmada gaarin waxaa la yidhahdaa qaalin. hasha isku nuugta dhasha waxaa la yidhahdaa xugdho. hasha guran yacni aan irmaanayn sidoo kale aan rimanayn waxaa la yidhahdaa galoof. hasha dhashay ee ilmaha laga reebay waxaa la yidhahdaa eridhaban. hasha markay galma xiisaynayso waxaa la yidhahdaa absax. boqolka geel waxaa la yidhahdaa kadin. dhawarta geela ee surka ku yeesho waxaa la yidhahdaa gardho. codka geela dhalay waxaa la yidhahdaa ramad. codka geela uu bixiyo markuu waayo ilmihiisa waxaa la yidhahdaa olol. geela markuu meel dheer u daaq tago waxaa la yidhahdaa tiig. xarigga oorta lugaha looga xiro si aynan meel dheer u gaarin waxaa la yidhahdaa dabar. ratiga geela ku jiro ee inuu tarmiyo loo haysto waxaa la yidhahdaa baarqab. wiilka yar ee geela daba socda waxaa la yidhahdaa dabadhoon. hasha uu ilmaheeda ka dhintay ee maqaarka lagu maalo si ay u gadlato waxaa la yidhahdaa igir. ratiga yar ee geela waxaa la yidhahdaa qurbac. hasha geela marka nirig ama qurbac ayna dhalin la ogolaysiinaayo oo lagu maalaayo waxaa la yidhahdaa sidig. weelka geela lagu maalo waxaa la yidhahdaa gaawe ama buro. hasha marka dhinaca midig laga maalaayo waxaa la yidhahdaa miskeed. hasha sii guraysa waxaa la yidhahdaa seeraar ama dhaqayo. hasha marka dhinaca bidix laga maalaayo waxaa la yidhahdaa haneed. geela marka lagu soo mooreeyo xero ka fog meesha cid degan tahay waxaa la yidhahdaa harweyn. hasha caanaha badan waxaa la yidhahdaa qolti ama dalawi.